wasaaradda amniga ee Jubaland ayaa shaaca ka qaaday in dib u habayn lagu sameyn doono oo la dhisi doono xabsiga dhexe ee magaalada Luuq. Waxaana warkan inooga soo diray Cabdiweli Yuusuf. Xabsiga dhexe ee degmada Luuq ee gobolka Gado oo aan helin wax dayactir ah tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu istaagay dayactirka xabsigani wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubaland iyo maamulada degmooyinka Balad Xawdoolo iyo Luuq. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganay oo ku qiimeeyay xabsiga inay ku baxayso saacadan $30,000 balse haatay u hayaan $20,000. Bismillah الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. و تاريخ المانتا وي تهي تطولي بشي تطوال لبدكم بسيدي تونكا بشي كرايو وحا مالمهان كتبني اولي شغل بغن وكوساب كان لنكا ديع تركا عبسيقي دحي بكمدلو كاو دولدي دحي سوماليا ويقدم بيسي ديع تر iyo maxalli ah daye muqaal ahaantiisa gudaha iyo banaanka waa intuba ana wax dayactir ah iyo shaqo midna cidna aysan ka qaban. Waxaan soo urgashay in maalmahan aan isugu tagno saddexda degme inay dayactiraan si loo helo maxaabiista meel la geeya aanan lahayn ee gobolka oo dhan uu yahay laba goobood uu ku yaalla xabsiga dhexe ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo degmada Luuq. Maadaama sida ay tahay waxaan marka qaadanay inaan marka dayactirno xabsiga dhexe ee degmada Luuq ka oo ka kooban shan qol, afar qol oo ah kuwa maxaabiista lagu xira iyo hal qol oo ah qolkii ciidamada asluubta ama xalada maxaabiista ilaalin jirtay ee deganaan jirtay. Xabsiga marka waxa weye waa dayactir aada u baahan buu u baahan yahay. Waxaa marka ilaahay mahadiye ah in maantay marka fursad iyo jaaniska aan u helnay inaan marka dayactirno iyadoo culays fara badan uu naxayay, taasoo sababaheeda inagu kaliftay inaan tirno waxa weeye saldhig booliis baa degmada ka jira. Saldhiggii waxaa ku xiran kan gacan ku dhiglaha wax dila, kan tuuga ah, qofka maxalli ahdaye caasi waalidiinka ama maxalli ahda laba qof oo markaa dagaalantay, intaba in marka hal meel ay ku wada xirnaadaan nimanka nabadiidka ee shabaab ee cadowga ah, in marka hal qol ah lagu wada xiro, arrintaas marka inaysan suurogal ahayn bulshadan aysan amni ahaan iyo wada noolaasho aysan suurogal u ahayn. Sidaa awgeed marka in xabsigii la dhisaa ay tahay shay daruuri ah ee muhiimad badan u leh bulshadii iyo deegaankii iyo amnigii intaba u dhiminay. Insha allahu markaa qiimeyntiisii baa noo dhammaatay injineeradii iyo wixii geli lahaa. Waxaan rabnaa marka hadduu rabbi idmo berita oo axad ah inay marka bilaabato saacadda hadda aan hadlayo oo maanta oo sabti ah, in marka ay noqoto in maxalli ahdaay si officially ah inuu dhismiga u bilaabanayo saacaddan wixii ka dambeeyo diyaarna uu noqon doono insha allahu waqti kooban gudihii, maadaama uu dayactir yahay oo uusan ahayn dhisma hadda cusub. Sababahan u dooranayna ay tahay waxaan leenahay marka cid kasta oo ka qayb qaadan karta bulshada deegaanka iyo cid kasta oo wax ku awooda oo maxalli wax ku darsanaysana way u furan tahay, laakiin mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaan waxaanu qorshaysanay inaan annagu shaqada ayada qaban karna, laakiin weli marka kama maarmayna cid kasta oo gacan ka geysan karta inay wax ku darsan karto oo ay habeyn karta. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarash ahaan xaggees yaasirisay oo iska caawinaysa kashanismis? Dhaqaalaha ku baxay aad buu u fara badan yahay, laakiin waxaan qaadanaynaa minimumka waxa awood iyada ay tahay iyo muhiimadda inta uu nooga leeyahay oo keliya inaan xoogga saarno. Marka laga reebo waxa weeye suubkii waaweynaa ee gudaha ahaa oo shimintadan ay ka daadatay, dhulkii oo aada u fuqay, waxyaabaha ugu daran baysan tahay, laakiin guud ahaantiisa muuqaalkiisa awaa isha ma qabanayso, laakiin waxaa saaran haddii laga daadiyo waxaan isleenahay marka inuusan biyana soo dayn jajabkii burburka faraha badan oo ku jira inaan ka hagaajinin. Marka intaas weeye hadda muhiimadanada ilaa lacag $20,000 baan hadda u diyaarsanay oo aan runa inaan gelin hadiila, laakiin shaqaha laga qabta haddii la yidhahdo waa ilaa $60,000 kun way gelaysaa, laakiin waa culayska nahay un iyo culays maxalli ah baa sida u dhibaataysan yahay inaanun inta karaanka iyaga ah muhiimadna ay noole inaan ku shaqayn karno oo dad lagu xiri karaa inaan sameyno qorshayaga hadiila. Lacagta si inka saacidayna nagama saacidayso, waa saddexda degmo degmada Luuq iyo Doolow iyo Balad Xawo maamulaya oo isu tegay shaqada intaa unbaa qabanaysa. Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Galaan.